دكتور عمر ألنر او كتخصصي عذرة نرفها ونا دشي دالك تركي غايا سو غاري مغالدة بوساسة حرون تقوال كباري مسؤولين تحسبتالك ناشنال دخاتير هيا دافتو دير يجامعة دبدا عسا يا دخترك كسودوي بوساسو دكتور عمر يا سفر كيسا بوخشادة عسالكو كوهيسا سيدي او اوغوفا ايدين لها بلشادة كدقان مغالدة بوساسو إساقو كهو القلي دونا عسبتالك ناشنال سيدو وشرحيو محمود فرح و اه مامولا حسبتالكا ما تا وحان هلكان كسو دوين انا انو سوو جيرنا مامول كو حسبتال كناشنال بوساسو يو دخاتير تي سدا مامو حسو دوين انا بروفيسور دكتور عمر انلار و دكتور كو تخصصي حنولدا نيرفها ان وحان دمان برشدا كو دقن مغالدا بوساسو انا واخيغدا وحا وي ان كولين نهي سوو غارا دكتوركا دكتور عمر انلار و دكتور خبرت بدن له الى 4 سنه او خبرت هيستا سدو كل دكتور كو خدوون دمان حنولدا كو دقن نيرفها wuxuu wataa mashiino casri ah waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad u soo dhaweynaa dhaqtarka Dr. Umar thank you very much for coming here and welcome to Bosaso we are really grateful to be to you thank you very much thank you very much thank you for invitation thank you for invitation Turkey and Somali are brothers yes thank you بسم الله الرحمن الرحيم أنا هو دكتور عبد الرشيد لا شقيني بروفيسور دكتور عمر انلار لنا على تركيا دكتوركو وسيدا يدين شيء باك جراوند كيس ودكتور خريج جامعة وين ودنك تركيا وسو شقي مركب بيشان رمضان يسوي أقوان صدين وقف أيد دتك الصومالية ده كله كان مجرد بوساسو دكتوركو مركو إيماني هو قامت كان نقلب كيو فازيلت سماشي يلا إني أدو يريهن ليميتد أيهن مركو وحو قوان صدين وقلب نهرو سوغاتو قلب كهرو سوغاتينا aad iyo aad bay u anfici doonaan beeshnada qaasta maani bukaanada neerfaha marka waxaan maani ugu bishaareynaa shacabka Rebosso in maani ay ka faa'iideysan fursadan qaaliga ah qaar kamid ah masuuliyiintii kale ee ka qayb qaadatay soo dhaweynta diktoorka ayaa hadal kooban ka jeediyay goobta professor diktor Umar Anlar waa dhaqtar khibrad dheer u leh cudurada neerfaha dhanka kale waa professor ka shaqeeya jaamacadda dalka Turkiga gaar ahaan jaamacadda Ankara halkan boosaaso amaanta ku soo dhaweeyayno anagoo ah hay'adda Aftudeer iyo jaamacadda Madaxas oo maratay marti qaaday doktorka iyo sidoo kale doktor maxaa la isbitaalka national oo ka howlgali doona haduu aleedmo boosaaso wuxuu u yimid doktorku muddo 20 maria in uu dadka ka caawiyo gaar ahaan dadka xanuunada la ildaran ku dhaca maxaa la neerfaha inuu dad caawiyo sidoo kale inuu tababaro iyo booqashooyin ku sameeyo maxaa laha goobaha waxbarashada gaar ahaan jaamacad Madaxas marka intaasan maanta u soo dhaweynayna waa fursad runtii qaali ah saaka waxaa sharaf noo ah inaan ku soo dhaweyno airportka magaalada Boosaaso Prof Umar Anlar oo kamid ah dhakhaatiirta wadanka Turkiga sidoo kalena macallinka ah jaamacad Ankara waxaan runtii jaamacaddu ay fududaysay inuu Dr. Umar ama Prof Umar uu yimaado magaalada Boosaaso runtii intuu joogo professorku wuxuu tababaro siin doonaa hadii Ilaahay idmo ardada jaamacadda gaar ahaan ardada culumta caafimaadka ayuu siin doonaa insha Allah ta'ala Qadir Abdul Qadir Hussein warbaahinta SBC Boosaaso anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma sameyn karayo qurma heer run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi ma aha maxaad mar hore igu sheeg weeyday fikir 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 PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC, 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 PC.